بسم الله الرحمن الرحيم دغيستيال كوسو دوادا برنامج ان اوغو هادلي دونو خليبان ماحد سالاد او سغال سؤالود ككيناي شيرقولكي لوغو ديلي انجينيريسو اي قار كاتيرسن قدومياشي دغموينكا غوبلكا بنادر بلسي انت ان اوغو دغلين وركاس وحان جيعلا لهي اصحابتا نوغو عصوب اناي سبسكرايب ساران جنال كان سي اي دي رغلين نوغو نوقوتو انان ايدين سو غودبينو برنامجو اي ورر خيسله xiliban waxaad salaad oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya inta badanna dhaliila siyaasadda madaxda sarsare ee dalka ayaa dhaliil aad u xoogan ka keenay warbixinta natiijada baaritaanka ee ay dawladda Soomaaliya ka soo saartay qarxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir kaasoo lagu dilay gudoomiyihii ahaana duqii Muqdisho Allahu naxariisto Engineer Riiso iyo qaar kamid gudoomiyashii degmooyinka gobolka Banaadir xiliban waxaad salaad ayaa qoraal u bartiisa Facebook soo dhigay ku soo bandhigay sagaal kan su'aalood ee ku gadaaman qaabkii uu dhacay shirqolkaas oo aan wali laga jawaabin qormada uu xilibaanka soo dhigay bartiis Facebook ayuu ciwaan ugu dhigay dhiga engineeriso iyo saaxiibadiis amaano ayuu ku yahay qof kasto oo masuul dawladeed ah wasaaradda amniga shalay waxay soo saartay warbixin aan wax nuxur ah lahayn dhameystirneen kana jawaabin su'aalo aad muhiim u ah sida ko qofka meesha isku qarxiyay oo aan la shaacin magaciisa shaqada uu hayay sida uu ugu soo gudbay goobaha baarista isagoo sita walxaha qarxa ee sidaas u weyn iyo sida uu ku soo galay goobta shirka qofka warbixintu sheegtay inuu isqirxiyay sidee uga mid noqday madaxda gobolka muddada uu ka shaqeynayay habka uu shaqada ku soo galay cidda shaqaaleysiisay iyo habraaca loo maray shaqaaleysiintiisa saddex yaa mas-uulka ahaa baarista albaabada maxaa tallaabo ah oo laga qaaday saraakiishii kabood falkaas amni samaysay imisa qof ayaa loo xiray dhacdada naxdinta leh afar maxaa loo damiyey kaamiradaha ku xirnaa hoolka shirka ee qaraxu ka dhacay ka hor inta uusan qaraxu dhicin shan saraakiishii yimid goobta qaraxu ka dhacay maxay ula baxeen xogkeedyaashii kaamirooyinka ku xirnaa xarunta gobolka Banaadir iyadoo ay joogtay hay-addii ku shaqada lahayd ee dambi baarista CID-da lix saraakiishii ku fashilmay ilaalinta amniga xarunta gobolka Banaadir sidee loogu aaminay inay mar kale qayb ka noqdaan guddiga baaritaanada sameynayay toddoba ma dhici kartaa inay jiraan shaqaale ama madax kale oo iyagana ka tirsan kooxaha oo wili ka shaqeeya xarunta gobolka Banaadir diyaarna u ah fulinta falal ka duwan falal kuwan oo kale ah amaba ka sii foolxun haddii xaruntii gobolka Banaadir ee amnigeedu aad ku adkaa sidan loo beegsaday ma dhici kartaa in xarumaha kale ee dowladda iyagoona ay dayacan yihiin sida madaxtooyada golaha wasiirada golaha baarlamaanka iyo garoonka diyaaradaha sagaal haddii warbixinta aanay dhammaystirneen laba toddobaad kadib goorma ayay soo dhammaystirmaysaa dhiga injineeriso iyo saaxiibadiis amaano ayuu ku yahay qof kasta oo mas-uul dawladeed ah sidaas darteed waa in la sameeyo guddi madax banaan oo khibrad iyo aqoon lagu soo xilay baaritaano tifatiranna soo sameeya si looga gungaaro xaqiiqada dhabta ah ee masiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir dhegeystayaal qoraalka uu soo dhigay xiliban mahad salaad ama sagaalka su'aalood ee uu soo bandhigay kuna saabsanaa qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir intaas ayay ku egyihiin wixii aragti ama fikir ah noogu soo hagaajiyay qaybta commentiga mahadsanidiin.